kusoroda barnaamijka caawiya caalamka qodobada wararkeenu ugu waaweyna waxa ay kala yihiin xubnaha guddiga cadaaladda aqalka senatka maraykanka ayaa isla ogolaaday in cod loo qaado garsoore Brett Kavanaugh oo maxkamadda sare loo magacaabay xubna ka tirsan xisbiga dimuqraadiga ayaa ka gadooday warbixin dheeraad ayaanu idinkaga haynaa warar kale caawana waxaa ka mid ah waxaa loo faquuqay diidma ay diideen inay dilaan ubadkooda naafada ah waxaanu la kulannay hooyooyin kenyaan ah oo daryeelka caruurtooda naafadaha u istaagay 19 sano ayay ahayd halka uu dakhliga ugu badan ka soo galo balse ma ku tartami karaan suuqa internetka barnaamijka toddobaadka iyo tiknoolajiyadda caawana waxaana idinkugu haynaa roobaadyo waaweyn oo saladka ku fiiqa waxaad BBC News Somali kala socon kartaan telefishinka raadiyaha online-ka iyo baraha bulshada halkani waa London barnaamijkuna waa caawiya caalamka habeen wanaagsan daawadayaal waaniga waa maxamed cabdi xaraare oo idinla socodsiinaya barnaamijka caawa aan ku bilaabe xubno ka tirsan guddiga cadaaladda maraykanka ee aqalka senatka ayaa isku raacay in codka loo qaado Brett Kavanaugh oo ah ninka uu Donald Trump u magacaabay maxkamadda sare taas oo goor dhow dhici doonta Dr. Christine Blasey Lee Ford ayaa ku eedeysay Mr. Kavanaugh inuu kufsaday mar ay dhalinyaro wada ahaayeen Mr. Kavanaugh ayaa beeniyay eedeymahaas gabi ahaantood hayeeshee Dr. Ford ayaa dacwadeeda oo ay guddiga sanadku dhageysanayeen ku bilowday sidan waxa ay tiri marka ay dacwadeeda ka hor aqrinaysay guddiga sanadka maanta halkan aan ku suganahay uma imaan inaan doonayo in aad aragtaan aad ayaana u argagaxsanahay halkan waxaan u imid waxaan gudanayaa bay tiri waajibkayga qaran inaan idin sheego waxa igu dhacay xilli Brett Kavanaugh iyo aniga aan dugsiga sare wada dhiganaynay Mr. Kavanaugh sixi cara leh ayuu hadalkaasi u beeniyay dhammaan eedeymaha ay u soo jeedisay aan wax yar idinka maqashiyo waxa uu yiri waxaan si cad oo shaki la'aan u beeninayaa eedeymaha Dr. Ford marnaba uma aan galmoon si toosa iyo si dadban toona weligay ma aan tegin kulan la mida ka Dr. Ford sheegtay marnaba ma aan faraxumayn Dr. Ford iyo qof kale toona su'aal ma gelinayo in faraxumayn loo geystay Dr. Ford waxaa suurtagala in qof kale meel kale wax ku yeelay wagaag madaxweyne Donald Trump ayaa bartiisa Twitter-ka taageero ugu muujiyay ninka uu magacaabay waxa uuna yiri garsoore Kavanaugh waxa uu Maraykanka u muujiyay sababta aan u magacaabay markaati furkiisa wuxuu ahaa buu yiri mid awood daacadnimo iyo dhiifoonaan ay ka muuqatay in xisbiga dimuqraadigu raadraadiyaan sida ay wax u burburin lahaayeenna waa sharaf dhac hawshaasina gabi ahaanba waa been abuur ayuu yiri waxaa haddaba muuqata khilaaf cad oo u dhexeeya xisbiga jamhuuriga iyo kan dimuqraadiga aan wada dhageysano sida ay u kala hadleen garsoore Kavanaugh aad ayuu u fiican yahay si weyn waa kan sidaan ahay sidii aan noloshayda u noolaa Dr. Ford waxaan filayaa inay afduubtay hawshan wax aan idiin sheegi karo ma jiraan waqti caddayn eedaha kale ee Kavanaugh waa naxdin dabtii waa ka labalabayn lahaa in hore loogu socdo si loo xaqiijiyo jaga noloshiisa mar ah oo maxkamadda sare haddii wax shakiya uu jiro taariikhdiisa caddaynta Dr. Ford saakay shaki weyn ayaan ka qabaa waa hadaba haddii aan isweydiino waa maxay muhiimadda arintani ay u leedahay gabi ahaanteedba in aad noqoto xaakim ka tirsan maxkamadda sare ee Mareykanka macnaheedu waa inaad weliga shaqada hayd doonto inta aad nooshahay waxaana la sheegayaa in magacaabista Mr. Kavanaugh uu dhinac u badin doono isku dheelitirka cadaaladda taasoo u liici doonta dhanka midig sanadaha soo socda haddaba go'aamada maxkamadda sare miisaan weyn ayay leeyihiin sidoo kale waxay leeyihiin awood ay ku abuuraan mudnaanta iyo isbeddelka sharciga dalka tusaale ahaan 2015-kii waxay maxkamaddu amartay ama go'aansatay in dadka isku jinsiga ay kontonka
gobol ee dalka Mareykanka ay iska guursan karaan. Sidoo kale waxay wadada u jeexday in madaxweyne Trump uu soo rogay xeerkii xayiraadda safarka horaanta sanadkan. Magacaabista Mr. Kavanaugh hore ayay muran ugu jirtay sideedaba waa nin ku dhagan diinta Katoliga dadka dhaleeceeya ayaa ka walwalsan aragtidiisa diiniga ah in uu ku eego arrimaha ilmasooridista ee dalka. Kadib codaynta guddiga jimcaha guud ahaan golaha sanadka ayaa toddobaadkan dabyaaqadiisa bilaabaya nidaamka qabanqaabada codaynta codka kama dambaysta ah ayaa la sheegayaa inuu golaha si buuxdo u qaadan karo ilaa iyo talaadada. Dabcan sheekadani waa musalsal daba dheeraan doonta toddobaadyada soo socda halka ugu dambeysana wali lama oga. Haddii aan intaa uga haro ee aan u gudbo qiso xanuun badan ee gobolka ka dhacda dalka Kenya, hay'ad samafal ayaa sheegaysa in hooyooyinka qaar lagu cadaadiyo in ay carruurtooda naafada ah dilaan. Hooyooyinka oo ay wareysatay hay'adda caalamiga ah ee xuquuqda dadka naafada ah ee Disability Rights International ayaa badi waxa ay sheegeen in ay bulshadu aragto carruurtooda inay yihiin inkaar iyo kuwa wax u dhima qoyskooda. Aisha Afrax ayaa inoo faahfaahinaysa. Meshack Kipchumba noloshiisu aad ayay u adag tahay, xataa isaga oo helaya daryeel aad wanaagsan. Waxa uu ku dhashay miyiga dalka Kenya, halkaasi oo naafanimada loo arko inay tahay habaar. Inuu nool yahay ayaa nasiib ah. Ilmanimada ayaa lagu dili lahaa haddii ay tahay talada qaraabadiisa. Guriga ayaa la iga ceyriyaa. Saaxiibtay oon gurigeeda 3 toddobaad joogay ayaa igu tiri cunugaada cuntada aashita ugu dar. Waan ka diiday, waana ka tagay. Florence nolosha aad ayay ugu silacday. Shaqooyin liitana waa ay ka soo shaqaysay. Kaligeedsa ma ahan, dumar badan oo miyiga Kenya ku nool ayaa sheegaya in lagu cadaadiyo inay dilaan carruurtooda naafada ah. Cidna ma oga tirada dumarka dhiban, ha yeeshee dilka carruurtu waa mid qoto dheer. Tibayani waxay tiri, sida ay dadkeenu carruurta u dili jireen waa si xun. Way iskaga tagi jireen maadaama ay u arkeen inuusan nolol caadi ah ku noolaan karin canuga. Bannaanka ayaa looga tagi jiray cunno la'aan si uu u dhinto, lamana aasi jirin. Hooyooyinka doorta inaanay dilin carruurtooda waxa ay geeyaan hay'adda Compassionate Hands ee daryeelka carruurta oo Nairobi ku taallo. Waxaan ku fikiray inaan meel xanaano ah furo, laakiin isbuuc gudihii 11 cunug ayaa nagula tagay. Waalidiintii dhalay carruurtan dib uma soo noqon. Iminka waxaa gurigan ku nool 86 carruur, iyadoo ay khubarada caafimaadkuna ay sheegayaan in xaaladda ay ku nool yihiin ay wax u sii dhimi doonto caafimaadkooda. Aan waxay sheegtay in dowladdu ay keliya ku soo kordhiso carruur dheeraad ah oo daryeel u baahan. Bil kasto, Florence waxa ay la kulantaa hooyooyinka iyada la midka ah ee haysta carruurta naafada ah. Dumarkan ayaa isgarabsada, iyagoo la nool bulsho qaarkeed door bidi lahaayeen inaanay carruur yeelan. Wagaag, bal markaan haddii aanu eegno qodobo kale oo ku jira wararka caawa. 5 ruux ayaa dalka Itoobiya lagu soo ogeeyay dambiyada argagixiso sida xeerlaalintu sheegtay, iyagoo doonayay in ay khaarijiyaan ra'iisul wasaare Abiy Axmed. 2 qof ayaa ku dhintay weerar bam gacmeeda oo bishii Juun ka dhacay magaalada Addis Ababa. Dad watay dooni yaryar ayaa badbaadiyay, gabi ahaanba 74 rakaab iyo shaqaale isugu jira oo saarnaa diyaarad badda ku degtay iyadoo doonaysay inay ku degto jasiiradda yar ee Weno Micronesia. Diyaaradda ayaa la aaminsan yahay inay xawaare ku gudubtay wadada. Hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel ayaa sheegtay inay iyada iyo madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ka heshiiyeen inay dib u bilaabaan xiriirkooda. Erdogan ayaa booqasho rasmi ah ku jooga dalka Jarmalka. Waxyaabaha maqaarka lagu cadeeyo ee la mamnuucay ayaa dhib weyn ku haya dalka Uganda, iyadoo kumanaantan ee walxahaasi la isku qurxiyaha ay xuduudda ka soo galaan. Mas-uuliyiinta ayaa dagaal ugu jira sidii ay u jeejin lahaayeen. Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin ayaa ka warramaya. Baskani rakaab ayaa ka buuxa, balse waxa uu kambaala u sidaa waxyaabaha la isku qurxiyo.
waqtigan waxaa joojiyay askar waa koox yar oo baarayaal ah oo la dagaalamaysa shabakad si qarsoodi ah alaabaha u gudbisa guryaha Mubandua ee ku yaalla xadka DRC ee magaalada Kasesa ayaa loo adeegsadaa baqaaro la sii mariyo. Caagadaha halkan ka buuxa waa kuwa lagu keenay saliidda qumbaha, balse midkan waxaa dhabtii ku jira qaar ka mid a alaabaha laysku qurxiyo. Dhibaatada alaabadan sharci darrada ma ahan mid guddiga alaabooyinku ay ansixiyeen. Waxa ay sheegeen in ay waxyeello leedahay, balse digniinahaasi kama joojin jaan in ay iibsato, waxaana ay bilowday in ay midabkeeda caddayso 4 sano ka hor. Ma filayo inaan wax wanaagsan sameeyey, maxaa yeelay waxa laysku qurxiyo maqaarka ayay dhaawacaan, maqaarkaygana wuu dabcay, markaad taabatana waa jilaac. In ka badan 30 tan oo alaabada la mamnuucaya ayaa laga soo geliyey meelo kala duwan oo dalka oo dhan ah 7 bilood ee ugu dambeysay. 24 kiis oo waxyaabaha qarsoodida loo keeno ayaa sanadkii hore maxkamad la geeyey. Ugu horrayn waa inaan xoojinnaa, howlgallo samaynaa, ka hortagnaa oo aan dacwad ku ognaa kuwa mas-uulka ka ah. Waxaan samaynay tallaabooyin lagu joojinayo si ay mar kale uga fakaraan kuwa alaabaha qarsoodida keena. Intii karaankooda ayay baarayaashu qabanayaan si ay u yareeyaan ganacsigan, balse waa ku adag yahay in ay joojiyaan. Dalabka alaabtan ayaa u muuqda mid aan joogsi lahayn, dowladduna weli jawaab uma helin. Weli waxaa inoo soo socda dharka dhaqanka Hindiya iyo suuqa internetka. Habeen wanaagsan mar labaad. Weli waxaa daawanaysaan caawa iyo caalamka. Waa anigoo Maxamed Cabdixiraari. Bal idin xusuusiyo qodobada caawa wararkeena ugu waaweyn. Xubnaha guddiga cadaaladda aqalka sanadka ee Mareykanka ayaa isla ogolaaday in cod loo qaado garsoore Brett Kavanaugh oo maxkamadda sare loo magacaabay. Barnaamijka toddobaadka iyo tiknoolajiyaddana waxaannu idinkugu haynaa roobadyo waaweyn oo salarka fiiqfiiqa. Ku dhowaad 400 milyan oo ruux ayaa internetka isticmaala Hindiya. Taasina waxay fursad weyn ka abuurtay dhanka suuqa ganacsiga ee internetka. Shirkadaha caalamiga ah ee waaweyn sida Walmart iyo Amazon ayaa hadda u suxulduubaya sidii ay kaalin sare uga heli lahaayeen suuqa oo balaayin dollar u dhigma. Ganacsiga internetka waxaa kale oo fursad ka helay dadka ka ganacsada dhar dhaqameedka, xariirta iyo dharka elindiga ah. Qaali Baaruud ayaa eegaya. Indira iyo saygeedu waxay 30 sano ee lasoo dhaafay dhar al-indi ah ku tolayeen tuulada Kanchanbarum oo ku taalla koonfurta Hindiya. Hase yeeshee ganacsigooda waxaa hoosu dhac ku keenay dawaarlayaal dharka ku soo saara makiinada koronta ah, kuwaasoo tola al-indi tiro badan. Laakiin Sandari Ocean iyo 30 jir ah ayaa rajaynaysa inay suuqa teknolojiyadda ku gaadho macaamiil cusub. Waxaan saariyada samaynayay ilaa caruurnimadaydii, waxaana doonayaa inaan internetka dhexdiisa ku iibiyo. Sidaas daraaddeed ayaan casharada kombyuutarka u qaadanayaa. 4 sano ka hor, ururka iskaashatada dawaarleyda ayaa bilowday inay qalabkooda mideeyaan. Suuqa dharka dhaqanka ee Hindiya ayaa gaaraya $1 bilyan. Taasina waxay sababtay in la shaqaalaysiiyo sawirqaadayaal iyo sidoo kale in la sameeyo nidaamka lacag bixinta ee internetka iyo weliba aasaaska adeeg gaaraya macaamiisha guud ee Hindiya. Macaamiisha intooda badani waxay door bidayaan inay gataan al-indi jaban, kaasoo aan faa'iido weyn lahayn. Si kastoo loogu sheego, waxaa jira dad aanan weligood dharka ka iibsanayn onlineka sababo la xiriira muuqaalka dunta iyo in aanan la naqaysan karin. Laakiin suuqa Indiya waxa uu soo jiitay shirkado waaweyn sida Amazon iyo Walmart, waxaana kor u kacay dadka ka dukaamaysta internetka. Ashima dib uma aragto inay lacag dheeraada ka bixiso al-indi xariir ah. Boggani wuxuu ballan qaaday xiriir asal ah oo laga helo koonfurta Hindiya oo kaliya.
ganacsiga internetka ayaa xiriir cusub u sameeyey farshaxanada Hindiya. Ku dhawaad 400 milyan ayaa internetka ku isticmaala India, taasina waxay noqon kartaa bilowga ganacsi hor leh. Wahagaag caasimadda Indonesia ee Jakarta waxa ay ka mid tahay magaalooyinka adduunka ugu waaweyn. Haddana waxa ay ka mid tahay magaalooyinka sida degdegta ah u degaya. Waa kan Cabdiraxmaan Bidaan oo inoo faahfaahinaya. Waa muuqaal badeed fiican laakiin qiimo badan ayay ku kacaysaa halkani. Jooga badda ayaa aad u kacay, guriga Fortuna-na waa uu sii degaya. Fatahaad ayaa ka dhacdo meelahan marar badan. Biyaha badda ayaa soo fataho, waxayna buux dhaafiyaan meelaha lagu dabaasho. Degmadani waxay hoos u degtay 4.20 sannadood ee ugu dambeeyay. Harian Andreas waa cilmi baare ka mid ah jaamacadaha ugu fiican ee Indonesia. Haddaynu eegno qiyaasaha la odorasayo 2050, 95% waqooyiga Jakarta way degi doontaa. Ma aha wax qosol qosol ah in magaalo ay degi doonto sida ku cad xogta. Shantii qofba 2 ayuunba halkan biyo nadiifa hela, 13 webi ayaa Jakarta dhex mara, dhammaantooda way wasakhaysan yihiin. Tanina waxay dadka ku kaliftay inay biyaha dhulka hoostiisa la soo baxaan, taasi oo keentay in magaaladu ay degto. Fooqyadan dhaadheer ee cirka Jakarta qariyey ayaa ahba la leeyahay sababta ugu weyn. Barisabka magaalada ayaa amray in la baaro dhismayaasha sharciga jabinaya ee biyaha badan dhulka kala soo baxaya. Waxaan u qabannay hal bil si ay u hagaajiyaan dhismayaasha si waafaqsan sharciyada yaalla. Haddii aan isaa yeelin, waxaanu ka qaadi doonaa ruqsadaha dhismaha. Laakiin xaldheerayaasha ayaa sheegay in sida qura ee lagu joojin karo in Jakarta ay degtaa ay tahay in biyaha dhulka hoostiisa laga soo saarayo gebi ahaanba la joojiyo. Tani waxay ku qasbaysaa 10 milyan ee Jakarta degan inay ku tiirsanaadaan webiyada iyo harooyinka. Madaxweyne Joko Widodo ayaa ballan qaaday in biyaha webiyada uu ka dhigi doono qaar la cabbi karayo 8 sannadood ee soo socota, iyadoo 80% ay halkaasi ka iman doonaan baahida magaaladu. Laakiin iminka malaayinka qof ee magaaladan ku nooli biyaha dhulka hoostiisa ayay ku tiirsanaan doonaan. Muddo 17 sano ah aan iraahday bulshada Anangu ee bartamaha Australia waxay dalxiisayaasha u sheegayeen in aysan korin buurta Uluru, laakiin ma aysan joojin dadka. Laga bilaabo bisha Oktoobar sanadka soo socda, silsiladda fududeysa in la koro ayaa laga saari doonaa. Uluru waxaa sidoo kale loo garanayay dhagaxa Ayers 500 milyan oo sano ka hor. Muddo 10 sano ah ka hor waxaa jiro ficilo muranshabeeyey oo la xiriiro in la koro dhagaxan. Waxaa jiro calaamado si cad u sheegaya fadlan ha fuulin, sharciga dhaqanka ma ogola. 6 luuqadood ayaana lagu turjumay, laakiin weli mar kasta oo aan halkan joogno waxaan aragnaa dad badan oo sii koraya. Waxaan dadkan weydiinay in dadka asalka ah aysan arrintan ogolayn. Gabadhan waxay tidhi, haa waan ogahay, waanan fahmay, balse waan korayaa si kastaba. Bulshooyinka asalka u ah dhulkan waxay u ololeeyaan in ficiladan la joojiyo. Waxay si qoto dheer ah ugu arkaan inay tahay dembi, laakiin waxay dhaheen halista ah in la waayo lacagta dalxiiska waa cadaadis weyn. Madaxa dhaqanka Sami Wilson wuxuu sheegayaa inay arrintan la mid tahay in qori madaxa laga saaray. Taasi waa sida aan dareemayno in qof uu qori nagu soo taagay. Dadku waxay isku dayayaan in ay joojiyaan waxa aan dareemayno iyo waxaan u baahannahay. Fadlan hubkaas iska dhiga, aan wada hadalno. Wadaxaajoodka way galeen. Codayn taariikhi ah sanadkii tegay, guddi ayaa go'aansaday in bisha Oktoobar ee sanadka dambe kadib aanan la korin. Markii caddaankii ugu horreeyey ay gaareen dhulkan 1873-dii waxay u bixiyeen dhagaxa Ayers, waxayna ugu magac dareen siyaasi reer Australia ahaa xilligaas Henry Ayers. Gabadha warbixintan samaysay ayaa intii ay shaqada ku jirtay ogaatay in Henry Ayers uu adeer u ahaa awoogeedii xilliga. Waxay arrintan xiriirka qoyska u sheegtay duqa Western Desert iyo inay ka xun tahay. What was past is past. Waxay tiri,
وحي تغي وي تغين هادا وإنان هوري أسو سعنا أو داتك آن أسل ككل هين هالكن أي حشمد لي مادان وذا قد شيكوين كنو عن ولو باهن يهي سي بوك تلورد يأي هادل ككودرتي هالكي أي داتك كسي كوري لهايين داقاحا waxaa nagar hal noqda qaybta ugu horeysa sheekadaasi waxa codka ayaa si farsamaha uu qasnaa hadii aan eegno wararka ciyaaraha ee caawana horyaalka dalka ingiriiska ayaa dib u bilaabanaya sabtida iyo xadda iyadoo ay kooxaha safka hore ee horyaalka ay ciyaari doonaan ciyaar adag berri chelsea ayaa marti gelin doonta hoggaamiyaha horyaalka ee liverpool arsenalna waxa ay marti gelinaysa watford ciyaar ka dhici doonta garoonka emirates Manchester United oo imin ku jirta kaalinta 7aad waxa ay u safraysaa dhanka West Ham. Jarmalka ayaa marti gelin doonta tartanka European Championship ee 2024 kadib markii uu ka dheereeyay Turkiga oo la bartamay. Go'aanka ayaa lagu dhawaaqay kadib markii ay codeeyeen gudiga fulinta UEFA shalay. Kabtankii hore ee Jarmalka Philipp Lahm ayaa arinta u dabaaldegay isagoo qayb ka ah xulka dalkiisa. Todobaadka iyo tiknoolajiyadana. Ka waran Robert Wayne oo qudarta ku jarjara iyo mid yar oo dawooyinka caloosha geeya. Caawa ayaan idinkugu haynaa wararkaasi warar kale Osman Cabdi Xasan. ayaa inoo waramaya Ilmo bariyaasha jaamacadda Cambridge ee UK ayaa soo saaray robot aan salaatada jirjiri kara robotka ayaa aqoonsanaya aan salaatada wuxuuna adeegsanayaa farsamada aqoonsiga muuqaalka kadibna wuxuu isticmaalayaa dhun awood leh oo si fudud u kala jeexda caleenta sare isagoon waxyeeleynin inta kale ee qudarta habkan wuxuu qaataa 72 ilbiriqsi waana farsamada ugu macquulsan ee xal u noqonaysa shaqaale yarida hawlaha beeraha ee mustaqbalka waa robot kale markana waa mid yar oo ay soo saartay jaamacadda Hong Kong si uu daawooyinka u geeyo meelo cayiman oo jirka bini'aadamka ah robotkan sida taxriiga u samaysan wuxuu qaadi karaa cabir isaga ka culus 100 jeer sida aad sawirka ku arkaysaana waxaa dhabarkiisa saaran kaniini wuxuu sidoo kale ku socon karaa meelaha aan sinnayn sida gudaha caloosha marka ay daboosho xeyrta barnaamijka fariimaha muuqaalada qaada ee snapchat ayaa tijaabinaya kamar cusub oo ay ku darayaan barnaamijkooda taas oo ka caawinaysa kuwa adeegsada in ay wax ku iibsadaan internetka sida amazon iyaga oo sawir ka qaadaya waxa ay doonayaan sawirka ayaa qaadaysa kadibna waxaa aqoonsanaya barnaamijka isagoo sharaxaad kaa siinaya kadib toos ayaad amazon kaga iibsanaysaa qof kasta ma arkaya hadda tiro yar oo maraykanka joogta ayaa helaysa ka hor inta aanan si weyn loo fasixin shaashada caruurta lagu maaweeliyo ayaa lagu kordhiyey hab garasho cilmi baaris ayaa lagu ogaaday caruurta 8-11 jirada ee ku cayaara shaashadahan wax ka yar 2 saacadood in ay tijaabada maskaxdooda ka wanaagsan tahay gaar ahaan haddii ay hurdaan 9-11 saacadood habeenkii balse cilmi baarayaasha ayaa qiray in baaristooda ay muujinayso oo keliya xiriirka ka dhexeeya wakhtiga shaashadda iyo garashada balse aysan caddaynayn xiriirka aasaasiga inta ayaan ku soo gabagabaynayaa barnaamijka caawa iyo caalamka waad ku maasantiin daawashadiina sidaas iyo nabadgelyo